shirkadda isgaarsiinta casriga ee samtel ayaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool habeennimadii xalay ka daafurtay barnaamijka saamilayda samtel oo ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda ee gobolka sool iyo guud ahaan soomaaliland. munaasabaddii daafurka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda samtel maamulka gobolka sool ka degmada laascaanood isimo cuqaal ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. guddoomiyaha shirkadda daabshiil ee gobolka sool cabdiqani aw daahir iyo samiir ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga shirkadda samtel ayaa faahfaahin ka bixiyey saamiyadan ay shirkadda samtel daahfurtay. runtii xafladan waxaynu ku daahfuraynaa shirkadda samtel magaceedii ay lahayd ee shirkadda dadweynaha inaynu ka dhabayno oo dadweynaha aynu ka siino saami si ay shirkadda qayb uga noqdaan. saamiyada la iibinayo saamiga waxa weeye $100 waxaana ugu yar 20 saami waxaana ugu badan inta la iibinayo 1 saami ummadda reer sool gude iyo dibadba u furan inay maal gashtaan shirkadda samtel. uqaashii waxgaradka iyo ganacsatada magaalada laascaanood ee soo dhaweeyey saamiyada ay daahfurtay shirkadda samtel hantiilayaasha iyo wixii uu haystaa xaajigu wuxuu ogolaaday saami qaybsiiyey wax la isku darsado. daahfurka cusub waa soo dhaweynaynaa. hadday marka hore ku calaamadsanayd shaqsi maanta inay ummadda u dhaxayso waa soo dhaweynaynaa. samtel baa la dhahaayo waa siraadka dhulkeenna sagal weeye daroora. haddii aad soconayso, haddii aad la sadcaasho, samada way ku shaqayno, khadkeedaadan saluugin, sawdkeedana lama waayo, sawjadaad iyo reerka saaxiibka aad la hadlayso saray looma dhawaaqe, xitaa neefta sankaaga iyo sanqadhu maqlaya. cabdinaasir daa'uud guddoomiyaha guud ee shirkadda samtel ayaa isaguna ka warbixiyey saamiyadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada. daabshiil waxay ku bilaabantay tukaan yar oo kooban, waqti hore waa idiyadiya, maantana waxay maraysaa 14 kombani oo aan horan gobolkana ula furnay in saamiga samtel ay ku yeeranayaan reer sool uuna ahayn uu la mid yahay saamiyada ama ka badnaanba doono gobollo badan oo Soomaaliland. maayirka degmada laascaanood cabdicasiis taarwale iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka sool salabaan diriya cabdi iyo garajaamac garaad ismaaciil ayaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay in shirkadda samtel halkan ay ka bixinayso saamiyo lagu talagalay inay ku darsadaan dadweynaha ku nool gobolka sool waxaa leeyahay oo saamiga shirkadda saamiga aynu ku darsanno iyo waxaa la jaanisku amaro hadduu mar labaad kusoo maro waxa waa seefu qoortu kaa jaraya caawaynu haynaaye caawayaan inagala tegin marka si weyn qof wareeba sheer ku yeesho bulshada reer sool caawa waxaan maanaya waynu aragnaaye waa arrinta aad iyo aad qiimaha uleh inaynu ka wada qayb galo oo aynu sheer ku wada darsanno oo aynu ka muuqanno. kolay shaksi ahaan anagu gaar ahaan markaan iska hadlo dadka aad usoo dhaweeyey waanahay ilaahay xagga adaha ka waayna waxaan maanaya dadka kasoo muuqdeen aanahay nin gobolka sool u dhashay oo aqoonyahana oo brofesora oo qaali inagu ahaa oo aad garanaysaan ilaahay naxariistiisa nahasiiye brofesor cali khaliif galayd ayaa shirkadan magaca u bixiyey. ilaahay naxariistiisa nahasiiyo sayid wuxuu islaama weliba markii uu magaca bixiyey meeshii koowaad uu ka bilaabay burcayo iyo buuhoodliya laascaanood bay ahayd. hadda qiimahana waad garan kartaan runtii ilaahay khayra siiyo dahabshiil maxamed saciid waxqabadkiisana halkan cuqaashii iyo guurtidii baa sheegtay oo haddaynu hadda bilowno waqti dheer baynagu qaadanaysaa. liban qaran warbaahinta qaranka soomaaliya.